wafdi ballaaran uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay kulamo kula yeelan doonaan madaxda Puntland iyagoo ka wada arrinsan doona xoojinta ammaanka magaalada Gaalkacyo. Wariyaha warbaahinta qaranka ee jooga magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan ka soo diray halkaasi. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada galmudug ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib socdaal dhulka ah oo ay saaka uga soo ambabaxeen magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka dowladda galmudug. madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. soo dhoweyn kadibna waxaa ujeeddada socdaalka madaxweyne ku-xigeenka warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug Maxamuud Cismaan Cabdille Berri, isagoona xusay in socdaalka madaxweyne ku-xigeenku uu qayb ka yahay dadaalada loogu jira xal u helidda colaadaha ka jira gobolka Mudug. sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku inta uu joogo magaalada Gaalkacyo uu kulamo la qaadan doono madaxda dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo isaguna maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Wafdiga madaxweynaha socdaalkiisu wuxuu maanta ku salaysnaa kulamo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Gaalkacyo, kulamadaas oo ku saabsan wadahadaladii u dhexeeyay Puntland iyo galmudug sidii loo dhammaystirin lahaa. Runtii kulankani waxaa goobjoog ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Kulankan waxaa la rajeynayaa inuu ka dhici doono labada maamul ee magaalada Gaalkacyo. Kulamadan ayaa waxay noqon doonaan kuwo lagu dhammaystirayo wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyay Puntland iyo galmudug oo muddo dheer soo jiitamayay. Waxaana la rajeynayaa insha allahu tacaala wadahadaladan inay noqdaan wadahadallo kuwii hore ka duwan oo miro dhal saxa laga soo saaro. maalmaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Gaalkacyo ay ka sii socdaan kulamadii iyo wadahadaladii looga xallinsanayay soo afjaridda colaadaha iyo dilalka soo noqnoqda ee ka jira gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeya dadka xoolo dhaqatada ee ka soo kala jeeda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.